inta wacan oo wanaagsan da wadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka muuqaalka nolosha oo hadahan oo kala aad ka dhahataan shaashada Shabeelle TV. barnaamijka muuqaalka nolosha waa barnaamij aan kaga hadalno dadka markaas mahadhooyinka ragaadiyeen iyo dadka magacalay bulshada dhexdeeda ku leh isla marka aan todobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa dadkii naafada ahaa ama ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee 77 ku dhaawacmay dagaalkii Itoobiya Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano xaaladda ay ku nool yihiin iyo sida uu hadda markaasi xaalkoodu yahay. Waxaan ka tirsanahay naafada 77 ee Martini. Naafadu waa iska leecatay hadda laakiin inta nool 254 wey. Risaqana ilaahay baa qoray adeer meeshaan yar oo aan ku noolnahay waxay ka tirsanayd isbitaalka Martini. Markii cudurka uu dhacay coronaviruska ayaa dawladdu garatay intaan yar in lala gooyo si aan ugu noolaano. Wax lacaga iyo wax maaragtay dhaqaale ah oo dibad looga yimaada ama meel kale laga soo gala ma jiraan. Ilaahay addoommadiisa nahay dadka Soomaaliyeed iyo dawladdu aan wax yar ku qabnaa ku noolna. Halkan aan ku jirna annaga iyo ciyaalkeenna iyo xaasaskeenna ilaahay baa jira. Maxamed Cabdullaahi xoogaa buu na siiyey, inkastoo aysan uusan nagala mid dhigin askarta xoogga leh oo lacagta ay qaadato uusan na siinin oo shaqeeya qolooyinkan taagta daran oo sirjita u liita oo aad arkaysaan oo idiin muuqda. Dowladdu waxay siisay 130 130 ma nooleyso, laakiin waxay ahayd wax ay deyn ay ku qaadan karaan oo qofku deyn doonta maanta waa la siinayay, sababtoo ah intaasaa lagu ogyahay. Odayaasha ama Puntland ha noqoto ama Kismaayo ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama Hirshabeelle ha noqoto, ilaahay baan idinku dhaariyay meel cidlaha looga teginin oo wixii noo bilowday hore u sii wada. Atoonkana ilaahay baa irsaaqa sidaas uu kuu sheegay wax yaroo aan wadnay oo dowladdaas federaalkan uga yimaada mooye wax kale iyo hay-ad kale oon ku xirannahay ma jirto. Allah casiiska ahaa na irsaaqa intaas yarta dadkaas Soomaaliyeed oo dabadda iyo gudaha weliba hadeer markaas soonka iyo ay tahay xoogaa raashimaha dhowr jeer noo yimid oo gudaha ah oo hay-ada dad asagu iyagu jeefkooda wax sadaqaysanayay meel kale oon ku tiirsanna oo ilaahay unta ma jirto. Waana noolnahay, waa dhaqannahay, ilaahay baa noo nabcay. Wallaahi adeer, caafimaadka xaggiisa waa ka liidana awood isbitaalkan ka tirsanay. Marka hadda xanuunkii fayraska ahayd waa ka darbi, darbigaasna lagu gooyo. Anigu intaanan ku noolo qaraaradan naafadaasaan nahay. Qofkii unda laga maarmi waayo oo jirada meer inta wareega taga isbitaalkan macaga badna dadkaa Soomaaliyeedan ka midna oo caafimaad ahaan u imaanay wax dheeraadan cidinuguma siiso, wax kaleetana kuma qabo. Haddii markaas qofkaas unka xoogaa kaniiniyaa ama baaritaan wax lagu sameeyo xaggaas caafimaadka aad baan uga liidana. Dantaa keenta iyo duruufta hadda dowladana hadeer Soomaaliyana waa isla ognaayo waa tabar yarta. Marka sidaas adeer arrinteenu iyo xaalkeenu yahay, ilaahay nimcadiisii barwaaqo intaas dadan haysa. Haday degaanka tahay iyo haddii hunguri tahay intaasba adeer dadan haysa. Allahan uga mahadinaynaa, boqorka ah, casiiska ah, raxmaankaan uga mahadinaynaa. Intaasba dadan haysan, xaaladdu adeer waa saas. Inta hadda uu kuu sheegay taliyuhu in yar wa intii badnayd waa dhimata. Ilmahoodi waa buuxa, iyagoo kuwa yaryar, kuwa waaweyn, kuwa saqiira, nuuc kasta leh, annagay naga mid yihiin. Koob shahaan ugu haddaan cabo iyaguna waa cabayaan. Waxaas yarka ah ilaahay noo keenay waa ku jirnaa. Marka wixiinu hal meel ayaad ku hal meel maya waa qayb qaybsanaa waa waxaas waa
لو راشين وحد أما والعجر بالغيبية وهذا كوشين بساسة بملهنا كوشين كي يقول كي يدون كي وأنا الكسور أو الكوشين على الله هذه هانت هذا قرن كسور بيرتين حرضة يا حرضة قرن كسور بيرت هذه وش هذا المدبضن بعد شو قال المدبضن الماء شو إلهي بحيل هاي أقوى هاي هلا ضد كانوا مملتة رزقنا إلهي باب بحية الماء شو لأن بعد شوكت بلا يرى مقبا لكن تبرتي دكسيكي اسكولكي وحاس ومباس ماشا كما قن ما هني رسقان إلهي وحو أقري وهلية وي وحبر شو ذكورا ولا هذا وحبر شو ما تشوفتني قف ولما تبرتيس قف كي هلي كران هدو هلي كران وقف كان هلي كرين وكبحي ماشا طريشد وكبح الميس وشوغي محال ساعتي ماشي اسكولكي آتك تهل العقوة بوقي العقوة اسكولي الدولة بالكورا واس أنا ما بنخان بس تيجيران أنا وكل ما نخان حتى تيجيران ما نخان حتى ميتك مدام كيال ودولة ما مشو العقل على قاعدة وأنا هقول لي هاي هاي ده ولي بسيف عن قريسان مغلي هذا هي ده ساستة على العقل قاعدة بوق العقية قال كل العقية هاي دول بلو هذا قبل يبادي قطو أجان عن كبحي العقتي يا كبحي دول بلو سوي حرابة لي العقتي صوش وي بالبرسماتي كورا البرسماتي سكول العقمة اللي كل يوم ما هي واقع سد الدولة ده كذي لسكو ما هي استطاس هاي بيان العقة هاي كان العقة وحاس هو ده العقل عادي بيه عادي سكول كم يتكار الماز وبرشود ده ماشي أي يجو مركز كوفي عيني هنا سكول كار بتاع جيسينيس ده بقول قويتين الاسكريتيك وركاس وافعنا هذا وافعنا وافعنا إلهي فليجيس يا عرور بعد شوكت هذا ليح عرور بعد شوكت صدق ويلي صدق قدو إلهي يقول شو كان يريرة وإحنا ما قمنا دوا حقا وحبراش هذا مركان هلا واسكب حينا مركان ويدنا إلهي وان وان أوجي أسوق ربك عسيس كه ويأوجي وان يقدر ويا حول مريض كي مركان حتى مركان هيشنا واسكب حينا هلا واسكب حينا مركان كلامنا ورب ما تشرات إلا تبر بديتي عكس وحبر الشر يعرف ما تكي آذان وجهه صينا. والله يا دار ودان وما تركوا بين عنكو ويرير وحوين موي وحاس يرير كاه واسكب شو دسك واسكتش الرين أنا وكم بس يجرون دد ويا لهن تطبعتن لحدن قارسيد في سديت المري حنوم بلقوين مدا هذا وقف بار بدنا وادكنا وبدو ولمن ما مقالوين كهذا مقالة أنت سكرون وأقول كفي عن أقولك وعاف ما قبطتنا انت سو كنا سنه اللي دقنا واي الحمد لله وحي حدن باسو وحي حدن باسو الحمد لله اساس سيتانا تقف كده انت تيسي واقش كي جرنا الى يبا قادي كر عذر كان سغا اوكي له ارور وين جوقته تي ما نبيل كر دولته مرده كستو ير مرده ادغ بش اسو تورته كست اسند ادغ مركو بت تو اسم غاريس توي اي غارينا مرده دحدب كا غايا تي انت كلا وها وا ادق مرده ميش غليس ادق تالوا مركا ادق كلي حد نفته حق عافمات كتا ادا وليتان حد اونق مرده هل سنه برجر حد وها وا اد مرده حنوسن ميل ولبا جي ادق داو مرده حد مرده هل مسيحن وفهمت حنون كهاين مرده انو مرده ميش لو داوي كر ماليل ده دوبد اود بسم الله اليوم كساب مرد بروس كس دبي قوا مرك هاو دوبد بناء قاد ده قد تاس به حسابكم جرتب مرك الحمد لله الهي ما حدس واحد مرد مر حلل لقنا ما ادق ما قدنا والله سفن سفن كي هاو نن مرد ادق لقيمين يا مرد ادق دولت مرد igu marday meel igu ogo marday adiga wadan dhisin ya jiray waagas oo marday adiga waf walba marday nolosha la socda hadda hoga kale burbur kaana dhaayay marday burbur mar hadii dhaayay dawladdeena nafteeda waa iska tabar danta dawladda hadda jira wax lagu eeday ma leen nafto tabar ma leen burbur hoog le wadan ka dhaayay ma hadda burbur ka dhaayay kale waxa hadda nolol la raba sidii marday adiga wadanka loogu noolaan lahay dadkii marday shacabkii marday adiga nolosha marday loogu fikir lahayn taas naftay waa la rabaa
marka ta kale dawladda hadaba maardii dawladda awood la ma aha marka dadka wadanka dhiba ka jira marka alxamdulillaah adiga kale kale si ilaahay ka dhigaa noqonaysa taana soo salaanteen horta wixii la dhihi lahaa walaalay ba hore u yiri idaacadda shabeelle iyo magaalada barnaamijkeed aad u farsanay maanta noo nibi shabeelle idaacadda la yiraahdo waa idaacad xaq weyn ugu leedahay waa idaacaddii noo soo gurbaday maxaan ku raadaa waqtiyadii xaaladdu aad u xumayd xilligii badbaado iyo maxaan ku raadaa kasii hor iyo maxaan ku raadaa waqtiyo badan idaacaddihii ma garanaysaa bulsho weynta soomaalida dibadaha jira na tusi bay ka mid ahayd marka waa mahadsan tahay waa u mahadcelinayaa shaqaalaheeda iyo maxaan ku raadaa maamulkeeda waxeed oo dhan khayr allah siiya ayaan leeyahay haddaan nahay naafada 77 ee maxaan ku raadaa soomaaliyeed waa u mahadcelinaynaa qaybta anada martiini joogta waayahay bal waxaan maanta kugu imaanay si aan nolosha dhabta aad ku nooshiin ogaano ka alxamdulilahi rabbil caalamiin horta falliga ilaahay baan ku noolnahay waxaa weeye meeshaan annagoo dhallinyaro ah in tagta iyo in kaleba oo yaryar ayaa ambalaas iyo diyaaraday wax noocaas annagoo dhaawacna keeneen waa meeshan waa meesha loo diyaariyey dagaalada etoobiya markii magaranaysaa iyo soomaaliya dhulkeenna la haystay maxaan ku rahdaa halgankiisa iyo soo hanashadiisa soo celintiisa loo diyaar garoo waaye meeshii loo diyaariyey waayo marka alxamdulilahi rabbil caalamiin ma aanan aqoon dalxiis xabar umaana imaan ambalaas baa kulley aniga i keentay iyo rag fara badan oo la mid ah da'daanna waan joogaa 19 sano anoo jira ambalaasi keentay ilaa waqtiga yooman haadana waan ku noolahay alxamdulilahi rabbil caalamiin ilmo waa noogu dhasheen xaasas waa ku yeelanay maxaan ku rahdaa wax badan baanu magaranaysaa yacni ku soo gaarnay inkastoo burbur iska dhacay dowlad la'aani waxyaaba fara badan ay iska jireen magaranaysaa alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay mahadiis weeye waa ku noolnahay ilaahay waa nagu nabadgeliye ummadda soomaaliyeed oo dhibka gaaray baan ka midnahay waxba kagama duwaneen qaar baa naga sii daran annagu meeshaasaa iska joognaa biyo qabow iyo geeda harle iyo maxaan ku rahaa nimca ilaahay ayaanu ku haysanaa alxamdulilahi rabbil caalamiin alxamdulilahi rabbil caalamiin bal noloshii sabad marka gadaalo milicsato bal ka war iyo hadda nolosha aad ku nooshihi abbaayo noloshii sabad haddaan gadaal u fiiriyo waabu wareerayaaba maxaan ku rahdaa maskaxdeeda isbeddel baa garaaya abbaayo maxaan ku rahdaa meel la yidhaahdo waddankeenna oo maqnaa oo dalka annaga horta annaga waxaanala baray maxaan ku rahdaa midnimada ummadda soomaaliyeed iyo sidii dalkeenna maqan loo soo celin lahaa xilliga iyada waxaa naga maqnaa 3 gobol maxaan ku rahdaa jabuuti maxaan ku rahdaa meesha la yidhaha soomaali galbeed iyo soomaali abo NFD aan naga maqnaa 2 gobolna xor bay ahayd hadda meeshaa naga dambayso dhexda laga gooyey 3 geedaa ku talaa geed waxaa la yidhahaa jabuuti geed waxaa la yidhahaa hargeysa geedna waxaa la yidhahaa muqdisho waxaa la rabay 2 geed oo kale in lagu talaalo oo la yidhaahdo soomaali galbeed iyo soomaali abo iyo maxaan ku rahdaa NFD oo maxaan ku rahdaa soomaali kenya naga haysato oo ingiriis gacanta u geliya in kenya waxba nagama haysan kartee marka alxamdulilahi rabbil caalamiin galbeed waa la xoreeyey waarsaa gaagixisay wax la yidhahda ayaana gaaray marka aan faraxsanayna heerku wuxuu noo ahaa maxaan ku rahdaa kani galbey ku kale mooye waa guulaley arrin la yidhahda ayaa jirtay galbeed waa la xoreeyey waarsaa gaagixisaa ka dambeysay guushii soomaaliya way gaartay laakiin dowlado shisheeye ayaa magaranaysaa la soo jabiyo dib noo soo celiyey waxaan ku rahdaa goday oo xoro calan soomaaliyeed ka taagan yahay jigjiga qabridaar wardheer maxaan ku rahdaa filito maxaan ku rahdaa nagayle ayaa waxaan u gaaray intuu raabooda gender iyo gooba alxamdulilahi rabbil caalamiin hanka soomaaliya aad buu u ficnaa maxaan ku rahdaa wixii na gaara haddii qof haddii magaranaysaa 2 qof hadday dagaalanto mid un baa laga raayaa raynti baa nagu dhacday xalaa caleeg waxba kama qabno waxaan naga baana raadsanayn laakiin haddu waa wajiye kalaa loo yeelay waayahay maadaama xerada aad ku nooshihiin dad aad u badanatiin askartii hore iyo kuwa haddaba kulley isugu jirtiin bal maxaad dalban lahayd horta alxamdulilahi rabbil caalamiin horta anaga asalkayga askar baan ka soo jeednaa ma fogaan karno xuquuq kalena ma sheegan karno annagu waxaan aada u jeclaan lahayn ciidamada qalabka sida weliba kuwa xoogga dalka soomaaliyeed waxa ay helaan in aan wax ka helno ayaan aada u jeclaan lahayn oon ku qanacsanaan lahayn maxaan ku rahdaa annaga noocyo walbo dhan baan leenahay waxaa weeye agoontaanadu waxay qaataa $100 annagana waxaan qaadanaa $100 iyo $300 waxaana leenahay kuwa magaranaysa haddeertan howlgalka ku jiro driiska wato waxay qaataan oo kale iyo kasii badan baan xaq u leenahay annaga haddii magaranaysa aan nahay naafada waayo guryo hooyadaana kumaana soo naafoon difaaca dalka iyo magaranaysa doorinta dalka maqan ayaan ku soo naafoonay waxaanu xaq u leenahay askariga xoogga dalka soomaaliya mushaarku qaata midka ugu sarreeya oo kale inaan qaadanaan xaq u leenahay manahayna hadda dalkan meeshan iyadoo ka meel ka xun taagan ayaad soo martay haa meel kun baan soo marnatay wixii aan soo marnay alxamdulilah hadda waxaad mudda xoogaa ifteen inuu baxay sida hore in la dhaamo haddeertaa saasoo tahay waxbaan tabanaynaa 130 baa qaadanaa ciidamada nalabeedka ada 200 iyo wax lamida saraakiisha kasii yare kasii sare gaashaanlaysareyaalka annaga naga midka ah $130 qaataan
أنا ميه لكن ومقررسة أسكري حصارها أسكري حصارها أنا وحنا ينافذ حوق ذلك الصومالية 77 دولة دي هرمك جرت أنا قبل نلدري الجري أسكرت واكل عقب بدني أنا قام كل هذا لا وسارة ده أنت ما قررنا لو تمان أن بليس لواردي جرت meesho ruux ku noolada dhijiro guriisoo intoos gaado hal sano soo maqan oo iska qaada jiray lacagta dawladdan dawladdi ka horeysay anaga saddex bilood markii joogna 100 dhan la sii jiray tanaba hadda 130 ka waa baab roonta laakiin saas tahay wax baan tabaneyna in dawladdan waxa ka codsaneyna in il gaar ah aan ugu feerido aan ka codsaneyna ee maarta qeyr ka in nala mid dhigto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حق الدركة الصومالية أنو عن كبرى بهرجيس. ما ننتي دجال كي لجلي يا هرجيس عن كجلي. وحن كلها وعم بدير كشيشيس. الكامل أم بابور جيرين يا وحن لو سوق هذا أور. دوام ماله. تباك لوك تلو لو شو بيجي. ها. لوك تي وأورتي. way burburtay jabuuti baa lagay iyadoo uraysa laga gooyay saanu joogay meeshii markii dagaalkii laga soo noqday ayaa meesha laga soo qaaday hargeysa lagayay meeshii saanu joogay markii dambe hagaana lagu soo wareejiyay ilaa waqtigaas meeshan ku sugana wadanka yagii weeshii dadkii igii aan ka imiday dir dhaw ka shisheysa waa wali ina nool yiin kale ma kala garan war isma hayo أنو سيدا سوكو نولا رقوات شباب حمر نوكا باي آسا بل حلقي مارتي توا كذا إيو حانون إيو بالكورا تاس هدي أداد حسوسي سوا سكرا ونقونا إلهي وعدواب واسي لو هداي حسوسي سي اللي مباي غيمان نبكي سومبر أورتي أدو أد أرقتي لوكتي أو جبن سيدا ساسا إلا دي سين تو عملا وحكونا عرساني من مجران وعبادسا وكاد دجينا ماله كي اور كلها وكلي ور اور كي با يجا جبو كلي اني بو غبا ور اور كي لو ور ور نك اور كاي لي دجي ور ماركاغي ور هرغيست كبلاود سودالكاغي دير لو ان كو داوان دير داو كشي سولبا ها ميشان كو دشي يان كو داوان واي اركاسان كو داوام سداسا ارنتو ساسا هي هلكان اني ميد ميشي ارور بان اركان ان كلها سي انو جوغني كما تگين وهي أدو أدا دولة دي تهور رئيسيات برسيد وبحي دولة في عنا أو هدي اللي يروح الناس يس أو وناكسن تنا نرك تنا أدو كجر أنت كله وصد حجر أفر أنت تنفت هذا الحمد لله دي كل ب وهي كهلنا لكن وين أنت ها وين أنت مركا سيدا سان كنولا Somalia Mughal Kagabonia, Skirtum, the Somalia, Wahanka Osana, Wahi, Nevadgiria, Ilahi, Ilahi Banda, Wahi, and Naganagat, had the Nagat Daran or Waskajiran, and I was going for Dinamish, a gate goes to Skafadina, Kulibakuli, what Badan or Dalira or Naganagalit, Nanojiran, the Somali Wahan Leh, and Nagukuli, Yaka, Murta, Intakor, Dolodujirin. Right. Tiba iyo gudaha ana loo gurmanay jiray. Meeshan aan wanaagsan ugu hanaanay jiray. Alhamdulillah. Haga caafimaad aan waxa asalay madama meeshii istaal lahay suuq kale masajid ma leh. Haga caafimaadka kulliiba Ilaahay caafimaad waa nasiib. Deeniki wa haysto oo duu jirado meeshii iska aada meel lacag leh. Annaguna lacagna ma hayn. Ilaahay baan tuuina. Ilaahay baan leena. Ilaahay baan bariyeena. وهم مرة ودي لاي مر مر ده ملاها استدوا مر مر هيد مر مر نوتي ما دم هاي نه هذا واتكررنا إلهي أضرب بينك مكاني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنت ورد شبه لو أن سلامي يا مدبب ذنب النوي ما دين ورا نجا قادم بريج النجوح بيدو أبارتو ناسو مسكر النوس ورين جري dadkii noo soo gurmaday kamid ahaayeen oo suuqa galiyay oo dadkii dadweynaha wax u sheegay ka bacdi dadkii noo soo gurmaday bal wax noo soo ururiyay iyaga kamid tahay ila bariga ila haddana qolay waa waxan bay noo taray waxba nooma geysan horta waa mahadsan yahay qariilaha siiyo taa haddaan ka gudbo annaga horta waxaan nahay ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed
سبن سمر تذكي توبية لربين لقو حريو أيان نهاي سكاسي بها الله عدي ويهي عدى والغا سوى نقضي مركي هوري دولة دي هوري جرتي قريان لحين ميل نقو در يلي ميل بلا نور لسي ميل بلا نقو اوغا واحلا لي واحن قبنانا دولة دي وانا لسوى جرتي إذا مدو حوق الدركة سوى مركي دلعان والا دلع جرير مشار مركي لو سوى كرديو دولة دي نو كردين جرتي ونتحقلين جرتي وهي ليه جرتي geesiyaash dhulka u soo halgamay oo u dhaawacmay ma faante wala tah green jiray ala kula dawladdiisa aan noo ahayd oo na dhaqaaleen jirtay la ogoon ma waxna siin jirtay way burburtay kasba ku burburtay ka badi dawladdi markay burburtay ka badi la isaal ka iska joognay dib badan wala soo kulanay dad baa baahina ga dhintay dad ma taqaana udur naga dhintay waxaan u nata waan weyn sugoodankan waxa ka jira qabiilooyin oo kala fastiran oo istilaya oo isku weerarsan oo iyagu saajisteen annagu markaan sheegano magacaas oo naafada xoogga dalka Soomaaliyeed way naga xishoon jireen qoladii noo soo gashay mab idinka way naga tag jireen wax dhib oo na goysay ma jirto dadka jooga dibadda gabdhaha iyo wiilalba way lacag bay noo soo dir jireen markaan wariyaashu idinku shabeelano timaadaan oo wareysano baahideena aan sheegano way noo gurman jireen iyagoo noo fiirin qabiil iyo nooca noo fiirin oo na tixgelinayay ala kulli haal ummaddii soomaaliyeed bayaan horta waqtiga kusoo gaarnay kabacdi waad ogeydeen dowladdii inaan mataqaano dadkii la isku miyey jabuuti lagu dhisay jabuuti markii lagu dhisay wax lagoo dhigay ninka la yidhaah Abdiqaasim dee nifi canbu Abdiqaasim markuu noo yimid oo dalka ka soo dagay annaguna soo salaamay annagu noo yimid waxaan idhi kursiga ku fariiso wuxuu yidhi intaa halgamayaasheedna oo dhibaataysay anigu kursiga waa dhulka noo fariistay laago konton milyana ayuu na siiyey konton milyana ayuu halka noogu keenay oo yidhi dhib badan baa soo marteen intaas ayaan maanta idinku soo salaamuy ninka aad noo jeclaa oo wax noo qaban lahaa adduu sii joogilaa sii dowladdii hore noo ahaan lahaa ninkaas buu ahaa isagiina waa la bedelay inta ka bacdaysay weyna gabgab bay ahayen waxa soo qabsaday almale cabdulla yuusuf mana waxba lala siin jiray mana wala naga goyn jiray ka bacdi gabgab bay ahayd berigu waa reer wasaare ahay ninka la yidhaah farmaajo ayuu wax noogu miday martiini martiini ayuu noogu yimi wuxuu yidhi nimankii naafada oo halgamayaasha ha la isoo fayluuy meel halkanu msj la yidhaah ayuu nagu fayliyey uu isku sawiray laag boqol boqol doolara ayuu na siiyey wax abaal noo galay oo meesha noogu yimiday oo na xusuustay Abdiqaasim iyo farmaajaa jira oo na qiimeeyey oo si fiican noo qiimeeyey labadaa nin baa jirta wadaniyaal ah oo Soomaaliyeeda dalka wax dadka wax taray iyo dad waxba tariba kale og iyagay ahaayeen horta iyagoo ku mahadsan yihiin hadda ka bacdi dowladdii farmaajaa dhalatay intuu marna lagu gooniyey mana raashin lana siinayay dowladdii farmaajaa dhalatay isagii reer wasaare ayaa madaxweyne noqday hata anagu waan soo dhoweyn martuu imaanayay oo la dooranayay ka bacdi wuxuu noo qoray boqol iyo soddon afartii sano haystay iyo inta dheeraadka ah intaa yar baan quudanaynay raashin yaro oo mataqaanaa aan ku noolaanaan uu na siiyey isaguna soddon doolara wax la-aan baa jirtay tabadarri baa jirtay hadduu waxay nahayn lahaa wax ka badan buu na siin lahaa baan qabnaa anagu ma faantay dowladdii baa iska tabar yar annagu kama xumin intaas baan ku iimaan qabnaa nabad haddaan ku helo harna ku helo aan ku helo mataqaana meel aan ku noolaano tee waa wax la yidhi inta ilaah ku siiyey haddaad iimaansato ilaah iimaanku ku gelina uuna ku kordhina taas laakiin mid baan ka cusanay dowladda annagu xero badan baan lahayn siyaad bare noo dhis waxaa jirta meel mataqaana shaleema ah meel ganacsi ah xero weynu hadda oo nimanka la yidhaah nimankii meesha ka carar maxaa ma wadooda imaaraadka hadda lagu wareejiyey ciidamada dowladda baraa annagana loo dhisay oo lagu dhaqaaleyn jiray wixii dhowr la gal wareegay meel ma haysano meelaa maanta aan degno ama caruurteena ku noolaato ama annagu ku noolaano ma haysano baddaasaa fadhinaa tan caafimaad baad ka leh annagu ma lihin istaalka caafimaadkaa iska leh annagu maadaama naafa xoogga dalka Soomaaliyeed nahay ummaddan meesha joogto naafowday dhaawacantay oo xaq dalka ku leeyihiin waxaan rabnaa meel annagu aan leenahay aan ku noolaano caruur baan leenahay caruur yar yar baan leenahay caruurtii waa ka dhiman karaa agoon bay noqon karaan meelay ku noolaadaan bay rabaan marka waxaa dowladda waxaan ka codsanaynaa meel aan ku noolaano
oo arurteen anagu ku noolaano oo aan leena inaan nasiiso horta waan ka usanina way hay guriyahan guriyo wax la ka qaada masuwa waa free ay guriye guriyahan waxa dhacday talyaani ba horta meesha dhisay talyaani ayaa dhisay talyaani ba yiri waxan ka furay isbitaalka furaa ka bacdi markii doot timiday ayaan anagu meeshan deganna meelaan usoona malay baan meelaan degno meelaan dhog wadankii la kala qaatay loo kala boob wasaaradda gaashaanay dad ba haysta meelaan mitirigo dad ba haysta meelaan ku noolan jiray dad ba haysta anagu hadda halkaa ka baxno meelaan ku noolaano ku joogno ma hayno mana yeelino ka bacdi waxa la yidhi marka ibsaalka labaha loo qaybiyo inna iyaga ha loo gooyo ha ku noolaadaane inta meel laga soo helayo inna ibsaalka martiini ibsaala laga dhigo dadkii dadweynaha lagu dagoyaalay codsigii bala loo keena bal siyaas bala bte maxaad rabtaan ba lali waxaad ni maadaama dee dadka ummadda soomaaliya lagu daweynayo oo caruurta soomaaliya lagu daweynayo anagu intaa yaro anoo goyseen ayaa raalli kuna station ibsaal ka dhiga meeshan waan deganna talyaaniyaan dhisay ibsaal xooga dalka soomaaliyeed marka hore lagu daweynayo 77kii wixii laga soo tag dowladdii burburtay meelaha dowladduna dad baahaysa adugta idinku laftiino anagu ka bacdi intaas yar baan ku noolla waa kara lagama qaado horta cudur ilaahay baa keena anakuna dee dadka masaakiinada ilaahay dee noo gargaara markaas iska tabar ilaahay baa u gargaara anagu meesha darbigaas la nagu xiray xaggaasna mataqaanaa dee foofkeeni baa laga sheegay dee meelaha kale qofka markuu carari mata waa meel uu carur markuu haysto waay duu meel uu carur haysan meel uu carara male meeshan buu joogo nasiibkiisa iska suga annagu waxaa lagade dhowr nin baa naga nimitaan malaynaya laba qofaan umalaynaa cudurku soo gaaray labadii nina dee waqtigii hore dhammaaday waa dhinteen wax kale oo haddana soo gaaray oo caruurta ahaato ama dumarka ahaato ama waxaa labadaa qof maahee wax kale ma jiraan ilaahu nagu badbaaday meesha horta caafimaad male berigi hore masjidka halkaasaan ku leenahay meesha kolooraada laga furay oo lalaga xiray dowladda nooma dhisa nagaa dhisanay hay-adaa noo dhisay marka ka soo baxnayna dee masaajid la-aan baan noqonay masaajid yar oo guri noocaan oo kale ah oo meel hore ah oo lagu dukada ah ayaan hoogaa waabaka ka samaysanay halkaas baa horta iskaga dukanaa wixi masaajid noo dhiso oo na garab galo oo deeolaan ku dego noo samayn lahaana waan u baahannaha laakiin intii yareed oo aan meeshaan ka dhisnay jeebkeennaan ka dhisnay waa bal yaa wax kusoo darsaday waa yaa aakhira wade mataqaana soor marinaya waxaan dhiibanaya ninkaseeba wuxuu cuni lahaa ayuu deyuu naftiisa duu ka gooyey ayuu dhaantaas ku dhisay markaas dee taana waan u baahannahay marka laakiin wax noogu daran annagu meesha ilaan waan joognaa ma faantay inta yaro oo dowladduna siiso horta wax noo kordhiyaan ummaddii horaa ka hadashay laakiin waxaan u baahannahay qofku waxaa la rabaa wax waqti ah iyo wax mustaqbala wax waqti ah waan haysanaa dowladdu wayna siisay ibsaalka bari waa laga yaaba qofku isbedela kanba ninkaas baa xoogaa noo roolaaday maana mar hore lanaba taagnaan jiray dad baa lanoo soo diri jiray waa laga raraya dad baa ku saansanaa dushaa lagaa maraya yaa jilcisan bale waa taqana waqtiga hadda la joogo iyaa dadka laga kicin karaa yaa la kacsan karaa gosha dadka laga xoogi karaa la leeyahay lacag baa la bixinaa ma fahantay kabacdina waa laleeya darag ma taqaanaa dee waa nooca kasta ah ayaa ku imaana oo wax iska liqay oo agoodna leh waxaa la leeyahay meesha ka guura imaanaysa gabgab markaad timaadeen de inaa la isdiilo inaad ka guurto labadaa mid bay noqonay marka annaga waxaa jeclaan lahay meel sharciyeysan oo dowladdu og tahay oo madaxdu og tahay oo dowladda iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan og yihiin aan ku noolaanaan rabnaa oo ma faantay anagu dad badan baada naga dhintay wax yar ma taqaan barga hore dhowr boqol iyo xoogaan ahayn hadda waan umalaynaya boqol baan ku noolnahay konton way tageen agoontii baan hayna agoontii annaga hayna meel usocdaa male meel ay tagaa male meelna male inta deganaan ka hadlayaan bitaalka degan dadkaasoo dhan agoontaas meel bay ubaahantaha daryeel bay u baahan yihiin meelay ku noolaadaan bay u baahan yihiin bani aadan waayo dadku bani aadanku waayo waa inaa wax laisku taro adduunka wax la joogo inaa laswa isku taro dadkaas inaa ma taqaana meel rasmi oo dadka ku noolaadaan ayaa horta noogu daran wuu risiq ilaahina uu nasiiyana waa arkaynaa marka intaas dhibkaas caafimaadka meeshaad ka hadashana dee caafimaadku dasood iib buu noqday hadda lacag buu noqday meeshan dee baal dowlad xooglo oo dawo bixinayso oo caafimaad u shaqaynayo wasaarado oo socod shaqaysana male ma faantay waa laga yaabaa dee waxba ma haysato dowladdu nagu tali lahayd marka qof laga busado
dad waa haystana dee inta yaroodo ilaa nolol lagu siiyana dee waan isticmaalla. Haddii kale waan dhahayna war hebel baa naga hanuunsan, hebel ayaa naga hanuunsane taseen yeella iyo wax tara waa bal hasku nimaanno oo hanelaal bal waxuna isku keenno isagii baan qaadaynaa sidaa ma gaari ku kureynayna bisaka geynayna intaa bisaka joognaa naga la soconayna inteena meesha joogta horta qabiil mali anagu annagu maa isnaqaana sababtoo abbar horaa loogu ciidan baan ahayno dal qabiilooyinka markay isleeyaan maba dhexgelinba annakaa isku tola annakaa walaala ha annakaa walaala kii dhinta annaka aasanna ma faantay marka dee waxaan rabnaa dadkii soomaalida oo banaanka dibadda naga jiraana inay nooawayna ogyihin hore dad badse wayna ogyihiin inkasta oo kolle dee dadku hadda oo naga yar gaabi bergoor horta noo soo gurma jireen waxaan ka codsanaynaa annagu dad soomaaliyeedana meesha joogna dad waaweyn dad waan gabuunada dhalinyaraan ahayn inalna ogaado ma faantay dhibkeenna oo dhan lala socdo kii caafimaad wax nagu tari lahaa kii hung wax hadda siin lahaa kii dharna siin lahaa qofkasi wuu awoodi karo kii masaajid noo dhisi lahaa wax noogu tari lahaa qofkasi wuxuu awoodi karo inuu wax noogu taraa rabnaa. guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii muuqaalka nolosha oo toddobaadkan aan kaga diyaarinay qayb ka mid ah isbitaal Martini islamarkaasi ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaarkooda naafada ah waa naga intaa. anigoo Fartuun Maxamuud Axmed ayaan la socodsiinayay dhanka kaamiradu waa cilmi. tani toddobaadkan toddobaad ka xiga, sidaasi nabadgelyo.